midda kale ku soo dhaawaxaytay aniga nambarka aad maanta i geysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo ilaahay ogyaysaan iskaga ka celcelinaaye oo ilaahay ogyahay aniga waxaan ku riday laba qof waxaan ku raday ii kaa lagaday oo midna madaxa igu dhuftay intaan dagaalami kara aan dagaalamay ma fahantay iga man aha maanta ani dhulka aad idhigatay inay naag qayrka iga sarayn karta waxaad aamintaa najme ina timahaygan aad arkaysid iyo dharka aan xidhanayo yaa tukaamadiinina waa la wada tegay haddaad wajilanin tukaamadiina furtaan tukaankaygu shaqaynayaaye magaalada waa la wada joogaa nairobi weeye meesha ila xunoo shirmuuta ee tukaankeedu kaawi xirin yahay geesinimada aa loo dhadhaqlaynayay ma haddiinun la sheegayo tukaanka la furo dhil la xunde uf sikturaa la saartay tukaankii waa kaawi xirin ma darbigaan ka boodnaaaba intay galay gurigeedana laga soo waayay inta tukaan leeyihin maanta fulkaasi saara meesha kaasitaa geesinimadii korayso xijaabka wadato xijaabka u xiranya waxaan leeyahay walaalay boqolkiiba boqol naagtan adiga dhulka ma dhigin dhulka waa lagu dhigay iska cadaay xijaabkaaga saa u xirinaadeen saana ma u toosnaadeen abaahay leeyay qofka waxaa fiicnaa leed videoga inaa noo duubtiin gabadha markii dhulka dhigayaa dhulka dhigay inaan arrintaas nagu soo dartay videoga way iska fiicnaaleen mafahante keliya waxaa noo soo duubtay adoo gabadha ku fadhiyo cakisaayo 100% waxaa meeshaan ka cadeynaa gabadhaas inaa adiga dhulka aada ku ridin oo dhulka laguugu riday oo ku fadhiysa leel guyiri mafahante kos naag soo dagaalanta oo naag lasoo harjaday oo dhulka soo dhigta wallahi inuus xijaabkana saas ugu xiraanaynin saasna asturaanaynin saasna isku tootoosnayn mafahante am gangs furo muqdisho dagaal waa soo dhameeyaani mafahante waa soo ilo dheh geesinimada dadka lagu diraa la qaaday maa la furay dukaamada saddexda dukaanba waa kaas maalin wanaagsan horta dhammaan asxaabtida qaaliga waa ina wada salaamayaa meel kastoo aad joogtiin waxaa inalayay thank you so much saad ana iga walbahaarteen iga walwasheen laakiin soomaaliya horaan waxay ugu mahmahda mataqaanaa fulayga baa la yiri waxaa lagu gartaa baa la yiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan u isdaba wado taasi waa taa kow afdheeraan la hadlayaa horta afdheere alxamdulilah rabbil caalamiin maanta waxaa aniga sharaf ii ah karti waxaa ii ah in ani tukaankayga aad timaadid adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan aniga jaabir maxamed daari kow ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa labo naag markaa iyada ah aniga tukaankayga saaka markaan tukaankayga shaqada galayay maanta axada ahayd suuqa dhan wada cidlay ahayd kow fuliga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaada ma ahayn sor horta taas waan kaa raali gelinayaa laba waxaan kaleto adiga nafsadaada kaa raali gelinayaa najmo waxaa islahayn maybe wax weyn u geyso laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waanabara waaniga jaabir igu dhuftay waa lagdiime ee waxaan kuri xamdi buure oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku reegto hadda ninka loo raadiyay oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay waa saddex xamse maxamed daahir oo albaabka xidhaayay waa afar naagta kaleto oo baha maganta oo laigu yiri isku family bay yihiin oo dukaanka lacagta kashiyerka oo waxaan kuri dadka lagu shaqaysta ah ayaa waxaan ku iraaday iyadana kameerada duubaysay wax walba anyway wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan because iyadaa isku cadaysay aniga caddayn iigama baahnaydiin waxa keliya ana iiga baahantina waxay tahay alxamdulilah rabbil caalamiin inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen iskugu kay tageen naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey xijaab loo soo xidhay waxaan kuri birta marka iyada ah ana haddaan dagaal u diyaar garaysanahay kuwii hooyooyinkay dhaleen kuwii aabayaashay dhaleen kuwii abtiyaashay dhaleen ayaa nairobi meel alaale meelay kale istaagaan garala ko waa taas laakiin de anigu wiilashay la dhashay dee naagaha waxaan kuray dagaal oo ma soo saftaan wiilashanada waa wiilal sharaf badan aniga najmo ah xaafadayda qoyskayga dhan iyo faamiligayga dal iyo dabad jooga waxay aaminsan yihiin aniga oo najmo ah hal naag iska daaye naag xataa kontan hadday wadato inaan iska celin karo because kartideeda awooddeeda aqligeeda inta waan leeyahay laakiin nasiib daro anoo dukaankayga fadhiyaad igaaday walaalka ayaa ii kaa dilay waxaa ii kaa lagaday naagta xamdila leeyahay dee waxaan kuri tii kalaa kameerada duubaysay dee faamili dhan oo gabar shaqaysanaysa oo gurigeedii nabad uga soo baxday weeraray baad ahaydeen laakiin afdheere waxaad ogaataa oo aad ku talagashaa oo aad ku seexataa oo aan waxaan ku raaday maanta niyadda gelisaa inaan najmo ah oo aan nairobi joogo adna aad nairobi joogto ani adigana aan iswaayeynin faamiligan aad wadatida kuu soo haday waxaa joogo kuwo midda kale ku soo dhaawaxay tahay aniga nambarka aad maanta igeysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo ilaahay ogyaysaan iskaga ka celcelinaaye oo ilaahay ogyahay aniga waxaan ku riday laba qof waxaan ku raday ii kaa lagaday oo midna madaxa igu dhuftay intaan dagaalami kara aan dagaalamay ma fahantay iga man aha maanta ani dhulka aad idhigatay inay naag qayrka iga sarayn
كرتو حال أمتى نجمع إن التما هيجن الأركيسد يقدر كأن حرنا عيو يا ما أنا كان أقلي يستي أو حنكو رالي أن جبرني ما أسكوح القاضي بس إن حرنا لو حد أوجد تاتي ما هن إني إيه حرنا كيرين سروا لنا أنكو سعن كيرنا ناقة هنسوق راح كير شنطة سانسك كيرين كير تاس أوجو والله إصبرنا أفداري والله إصبرنا وحد برت قبل عاد ما أنا ببتيف أنت قد أسكر هذا جيسري وحد أوجد أن أفداري تكان كحنكة إيه أتقص قص كوك قصتيد إيه عاد نين كحنكة كبيرة تيد اللي جات شاتهاي isaguna waa gaache ee aad ka biilatid ee waxaan ku uraaday aad daawadiisa ka gadid ee aad sariirta ku seexanay ka gadid ee aad gabadhaada ka biilatid inaan ka sida maanta muxsinkiina loo garaacay ya in Jaabir loo garaacay oo Xamse loo garaacay oo adiga lagu garaacay oo Xamdi loo garaacay oo Xabsa loo garaacay oo Samsam loo garaacay taas ogow ciyaartuna hadda unbay ku tahay hadda aad aragtid saaxadna aad aragtid unbay ciyaartu ku tahay ciyaartu laba xataa ma joogto Nairobina waa la isbar walla isbarane nag waxaan ku raadeen shar sida maanta muxsin loo garaacay unba Jaabirna loo garaacay Xamsana loo garaacay adigana anaa kugu filan ayaanay Xamdina dadku ku filan waa loo ogyahay aniga maanta anoo tukaankayga joogaa fiidiyo iga soo dubtay dadku cadeen iskaga sameeyay laakiin waxaad ogaataa aniga fiidiyoyada adiga ka duubi doono inay gadaal yihiin sharmuutay qas isada ee suqlaanta ku dhacday ee waxaan ku raaday ninkii xumaa ee biilanaysay dewaas cunteen inigi ba isliqay ninkii aad biilanaysay waxaad ku biilataad weyday fiyuugi ba hoosta kaaga dhacay kaamadaadi wax gataad weyday soo waxa istiraaday maanta yaan anigu ku socaan bixi kara qofki damage ka ii geystay laan maanta ka argudan karaa baatir waana najmadiida esay waxaad iga argudateen ma jirto still limita ana la chiefa because waxa la chiefa adiga damage aan ku geystay waxaad ahayd oo dhan heer Nairobi aan sheegay inaad sineysato ina waxaan ku uraaday xaaraan uu ninku kugu qabay inuu haddana ilmaha dhasha xaaraan uu yahay ina waxaan ku uraaday family sa u tidina dhasinada aqoodatin dhamaan adduunka dhana uu wada sheegay naagti waxaan ay gurigeeda kaaga bixisay naagti waxaan ay qolka fadhiga ku dhaxseexan marka ayada ah afween afqabaal futo waxaan ku uraaday luga qalqalooci waxaan ku uraahday aniga iyo adiga neeri waan isla joognaayaanay aniga adiga Nairobi waa isla joognaa Muxsinna wiilashnada Nairobi la jooga Jaabirna wiilashnada Nairobi la jooga Xamse wiilashnada Nairobi la jooga Xamdina gabdhihii ila dhashay saaxiib magaalada la jooga Xamoodina aniga gabadh la'aan aniga family sharaf badan ay dhalay family-ga ay dhalay aniga waxaan ku ray gardarrada ila ma garab ordaan aniga way ciliyaan afkayga garaacaan because waxaan gabadh qabsoomaysa gabar sharaf laanay adiga ayaa sharaf u leedahay naadigu waa sharaf u leedahay kuwa kula dhashay waxaan ku ray gardarrada kugu la soo saftaa waxaan aad maanta igu sameeytana waa wax ilaa waxaan ku ray ka hooyada dhashay ilaa hooyada mulki ilaa walaaladin kulli afaleen bad isku wada kana xidhneydeen laakiin waxaad ogaataa inaan Nairobi isla joogna dagaalkuna dagaal damaya uuna ahayn saaxiibtaas ogow wiilashana wixii wiilaa ku filan gabdhahana annagaa ku filan waana ina wasayna waana ina bikr jibinayna kulligiin marka ayada adiga oo waxaan ku raaday 4 saac habeenimo hooyada markay seexato qolka jiifka ani idhahay najmay waan baxayay waxaad ahayd oo dhan horen waan soo sheegay haddana inta dhimanaan sheegaa habeen walba inaad bixi jirtay oo hooyada guriga ku jiifka aad dhihi jirtay najmay waan baxayay berri 3 saac aroon nimaana shaqada isaga naag sharaf badan aan ayaan siraniga ma haysid iga mana hayn doontid waxa ku gubeena waa sirtaada aan meel walba soo dhigay naadhilaatay oo sharmuutaatay oo waasinaysata oo ab iyo isirba sinad u wada leedihin ab iyo isirba sinad u wada leedihin ab iyo isirba sinad u wada leedihin wiilashinaa sinaysta gabdhihinaa sinaysta waxaa tidin dad wada cimri ku jira dad waxaa tidin sina lagu soo wada dhalay oo sharmuutooyin oo qaxaybooyinaa tidin aniga iyo adigana Nairobi waan isla joognaa maanta fiidiyooga adiga duubtayna aniga bilad inaan wata ogow una aniga waxba iyeelaynin laakiin adiga aan kaala dambeyn doona libinta adiga iyo kuwa kula ee waxaan ku raaday futada laga wada wasay ee ayagu xoo wasinba naag waxa arki jirnaa iyada loo galmoodo laakiin ayaga loo galmooda oo waxaan ku raaday dabada laga galmeeya gabtu abtigay dhalay meelada waa la wada joogaa tukaamadoodina waa la tagay yes tukaamadiinina waa la wada tagay dad u jileen tukaamadiina furtaan tukaankii ugu shaqeynayay magaalada waa la wada joogaa Nairobi weeye meesho meel kale tana ma aha sheekaduna awal family bay ahayd iyo gar laakiin hadda way ka gudubtay gacantana day maraysaa in badan baan aad ku cishanay inta ka badan maanta halkay marayso nin waliba ninku yahay baranaya naag halka dambeyana hay iskaba Nairobi sidii intii lagu biisha ilmaha iyo reeraha iyo guriyaha lagu antifacsan lahaa ee ninka lagu biilana ma dhabli baa waxbay ku jiftaa yes naag rii xis cilmiya ya oree aan xisiyo safiye gabla la dhaha dhashay naag makay loo lafta geela badana waanahay wax la iga qaadi karaa ma jirto
كرسو حجاب كوضو حجاب حريه وحان لا ولا لا بقول كي بقول ناكتان ادو دولكو ما دغين دولكو وا لوو دي اسكعتا حجاب كا سام وحرنادن سان متوسنادن اباهي لي قفك وحافعنا له فيديو انا نو دوبتين غبد مركي دولك ديغايا دولك دغي انا ارنت سلو سو درت فيديو واسك فيعنا له انت كلي وحنا سو دوبتي ادو غبد كفديو عكسايو 100% waxa meesha ka cadeena gabadha sanad dhulka ay ku ridin oo dhulka lagu guriday oo ku fadhiisay leel biirin maade kaas naag soo dagaalantay oo naag la soo harjaday oo dhulka soo dhigtay walaa inoo xijaabkana saas ugu xiraaneen saasna is astraaneen saasna is isku toosneen fantam gangs from muqdisho dagaal waa soo dhameeyaan in fantam soo